السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كنا وتارتي في داو ودي كسو دوا دا برامج كيني وحويدينو غال كشاقنا وقال ما انتهي براشادة دين تا قراد كاقا وقابت تبا قرآن كا لوغدا سورة دها أفكا عربي كا براشادة أحاديث رسول كا إيا دمان علمي كا دين تا كبرو أديقو برادة دا شوغا الحرمين وكو فضودين دون تا دل إيا دباد با براشادة دين تا نصوبا كالحي الوحي فافاين علينا دا شاشادة كاقا مغدا الحرمين قرآن إسلاميك أونلاين وراركا نوكيه لينو مغالدة بلدوين إيا انتهي زايا شيك إيا نمتشاكا قرا قرا إستان عيدا مدي يدود حمالكا هاي الزبر قودة وحوك سنجرا يكونا سقنا قبل كهيران كوا سودة عربنا يا دمان بقوبي هاي كعليين عيدا مدن وبدنا كوي كصوتو ليد لك جبوت حيا اللتباع حيا إنا إسكاها هيا مئن فريزي مدي هاي قوديدين إيا قوشيك إنا هاتن كاردي كالكا إسكاها هارين لهايين saldhigyada iyo goobaha ay ka degmeysteen gudaha koonfurta Soomaaliya iyo cawaankeeda maadaama oo uu soo ildaaday qorshihii bogcadaasi wado uu soo geliyeen gaar ahaan ciidamadii gafur culus daamisoom oo ay iyaguna qayb ka ahaayeen dadka reer beledweyne oo u dimi jaaqay qolyaha wararka taageersada ayaa ku helaan halaayay inay xilligani bowdiyaha isla dhacayaan iyagoo ka baqa qaba inay dhanka ku soo durkaan duulka gafuurka duubta waa mindheer magaaladaasi laga horjooga islamarkaana waayadan ba ku taamayay sidii ay taabka ugu dhigi lahaayeen magaalada beledweyne ciidanka gafur culus daamisoom ee milayga dheer ku sugnaa soomaaliya ayaa hadda wadaa sidii ay dhammaanba uga jiciran lahaayeen dalka soomaaliya taasoo hanta gadaankeeda soo saartay isla jeerkaasa soo waldaamisay inay soo qaataan qolyihii gafuurka duuban jiray kuwaasoo dhalaalahanba faraha hore ku soo taagnaa dhacdo kismaayana baarlamaanka maamulka jubbaland oo u dooyeystay islamarkaana jiribka u haastay cabuudh ay ku shiraan ayaa isla soo taagay inay wax ka dooriyeen ama wax ka bedeleen xeerarkii iyo xeegaantii u degsanayd maamulkaasi gaar ahaan arrinkii ku hoolagalaha inaanu kol afraad wanbarka isu soo taagi karin ninka xuubdhacsada ee axmed maxamed islaan axmed madoobe kaasoo uu haatan kasii idlaanayo kalkii loogu talagalay inuu ka dhookaysnaado taladan waa minta dheer kasoo hormadooba waxay tilmaameen inaanu jirin isla markaana aan lahayn in xeer diidaya ama ka hor imaanaya inuu duqu mar kale geenyada u heensayso sidii uu sii dangigi lahaa cabuudha ceelka kismaayo ee looga taliyo maamulka jubbaland dowladda dhexe ee soomaaliya ayaa la sheegaya inay si weyn uga soo horjeesatay waxaanu maamulkaasi la furiyo foodaynayo iyadoo talana ku gaadhay in degdeg loo qabto doorashadii maamulkaasi taasoo lagu soo gaadanayo madaxweynihii lagu doorin lahaa islaanka qolyahaasi guyaasha badan soo maamulayay isna waxaa dharaartii maanta ahayd candhashka loo geliyey axad iska soo duubay muuqaal isagoo wada ka ahaa mid ka mid ah booyadaha biyaha u dhaamiya ceelka Hargeysa muuqaalka uu iska soo duubay ayaa u muuqday wadahan oo booyada ku kaxaynaya labadiisa lugood islamarkaana qadaadka u jeega jeegaynaya maadaama oo aanu dar yeelo ka lahayn haddiiba uu shil geliyo gaadiidka dhabaha ayaa iyo weliba dadka socdaalka ee saaran markii uu muuqaalkaas soo huluuqsiiyey baraha bulshada ayay si deg deg ah uga hawlgaleen ciidamada nabadgelyada Soomaaliland ee ku qaybsan jidaadka iyo dhabooyinka loolan yaqaano ciidamada wadooyinka kadib markii la dhegaystay eedaha la daba qaaday waxaa ku kaliifay inuu sidan yeero iyo weliba waxa uu isku difaacayo waxaa maanta la soo gaadhay gebagabada galdacwadeedkan kaasoo ku soo idlaaday in gogoloo geliyo saddex guwo cira la ka dhashay iyo 2 milyan oo shilinka Soomaalilanda arrintan ayaa looga gol leeyahay sidii ay u yaraan lahaayeen shilalka baabuurta ee soo noqnoqda kuwaasoo sahiday ama galaabtay bulsho aan yarayn oo dalka ugu jirtay kaalin mug iyo miisaan leh kuwaasoo gobolkii dhacay iyo waagii guduuta la isaga soo dhigo bir iyo booyad isku baaba'ay iyo weliba wadayaal aan xil ka sahayn oo ku dheedheelaya mas-uuliyaddii la saaray ee daaranayd inay ilaaliyaan bidqabka nafahooda iyo tan dadka kale iyana shiray yeesheen qaar ka mid ah beelaha abaarjeclo oo ka dhacay deegaanka Laasciil ee bariga gobolka Saaxiil ayaa waxaa huruushay ama isugu tagay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah tabiye xeeladda Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka fayadhowrka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, kuwaasoo kala matalaya xukuumadda madaxweyne Biixi, xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah saddexdan nin oo mid kastaaba uu beesha reer Siciid ee beeraha alamagan ka doonayay inay codka kula diidaan ayaa la dheehanaya tabiye xeelada Xaashi oo albaca kula yiri xisbiga kulmiye iyo xukuumadda haysa midada daabkeeda wuxuu ku eedeeyay inay markasta ka shaqayso jab iyo naasabeel uu madaxa la galo dalkan oo loo dhiibay isagoo isku duuban wuxuu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay talaba ka taqaano qabo xidh eri baacso iyo weliba ka hoosgee meel daran iyo meel daadays
وحسوكي ديين الحرسي حسن قافادي محمد حاجي آدن إيساقا وقوبتا إيساقو صوغل أي أيهين ركفتن وداقع وانا يكرد حيني قبيهان با وحراد يأوركو طالا وحو يري كل مياهان ما انت جوغا حفلة ده ليسقو يمادا وحو لسو دون تاعي يفلا قاد يولي بحنجر فجاسيني ما يقو كقبر قالا يا إنا يكور بعيان أريماها كما قعدا دا يدلقو لي هاي وحو كتو قينا يكل ميي هوري يكون لحوسكا هاي كوكلا دوان يهين أريماد دورا هاي كوبا ودير تاعي قرمت قهات بماشي شقاقا لقصو شاقو طلبات او أهوانو كقورتيني ما فيعنا ين تن صدحات او أهوانو كقعان رونين تن أفراد او أهوانو كقعان هدكين او أهوانو كقفين وناكسنين إيا وليبع تاو قدن بيس او أهوانو كقروفي يقوم عفيعنا ين وحو تبا حينا يمرك يميليش كسوه متولا أنبكو قتاتا عايان واتوكتي يوحان دابين تاسو كقدل عداتي وحو قدر بضي باشا شركة لقبستي إنا يوكبا إلا دان سيدي أيو تاقير لهايين ورو السياسة أدكاكا إسلام مركان هاي دكتو وقو هوان لهايين حسبكو كل مية يوحو عقا كحاد راقنا توك سيبو إذن كويمي ودوار رقايا معارضكو وانيقا كم بدو عسا كيني إسا شاقي ورعشي حيا بمرا عضو أو عضوان بانو نهاي أو وارتلو أنقو نمكاس أو ولي بوايس كور ربايا نقو يه labadan qole kale laba gaadhi oo weyn oo istidaabay wataane waranigu waxaan dareen waa ka ahay gaariga ka ho waa madax qulo madaxiin haba jalaa iga fuqtay dambe isaguna gudoomiyaha xisbiga wadan iyo xirsi cali haaji xasan oo garhida qaatay ayaa ka codsaday beesha reer siciid inaanay xisbiga wadan la dhaafin codka ay dhiiban doonaan oo ay labada codba ku yuubaan murashaxa jagada madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro iyo sidii loo soo saari lahaa xisbiga wadan wariyalka aad nagala socotaan waa TRTV iyo wararka docogaysiga iyo manaqatada ayaa ka soo maaxanaya ceelka Jabuuti ayaa sheegaya in gabi ahaanba la fadoomiyey oo lagu amray inay talaabada hoosta ka xadaan labadii qof ee isaga kala sareeyay maamulka indhasracaadka ah ee loola baxay awdalisday kadib cadaad isdiblomaasiyadeed oo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele uga yimid docda ceelka Addis Ababa waxay go'aanka madambeysa ku gaaray dowladda Jabuuti inay nimankaasi isaga xaymartaan dalkaasi maadaama oo loogu goodiyey inay Itoobiya joojidoodo isticmaalka jidka dareen iyo weliba haabada dooraale oo ay wax kala soo degaan heeraha xabuusheed xukuumadda ra'iisul wasaare abi ayaa ka dhawaajiyay jamhuuriyadda Jabuuti ka hortimid danaheeda xeebaha badda Cashla markaana ay Soomaaliland ku abaabulayso maleeshiya iyo marya calas dabada laga turbaarinayo kuwaasoo lagu hubeynayo jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay dhawaan wada qeydeen safgalada saldhig ciidana habeenkii xalay ayaa la dheehanaya labadan xubnood oo cirmaac ka raacaya gegida diyaaraduhu takara dhabdaan ee Jabuuti kuwaasoo ay sii sagootiyeen duul haween u badnaa oo sheegaya inay markii horena si diiran u qaabileen labadan sarkaal iminkana ay u sii gelbinayaan si kasii heer saraysa waxaa la sheegayaa inay soo kadowday oo ay dani uru sheegtay Ismaaciil Cumar Geele maadaama oo dhambaal degdegay uga yimi ceelka Addis Ababa kaasoo aan si dhab ah loo hundoogeyn fariinta loo dawiyey ee ku sanduleysay inay dib uga laabato qorsheheedii awdalisteyd barbarka kale labadan xubnood ee galqaadka u sidaa maamulku sheega awdal ayaa magaalada Jabuuti kaga baanayay inay fadhiga ka hinqadaan bulshada reer awdal isla markaana ay iska qaadaan waxa ay ku sheegeen heeryada gumeysiga taasoo aan degdegeeda soo saartay inuu albac kula yiraahdo madaxweyne Biici sida tan iyo dalka Jabuuti oo uu ka dalbaday inaanay waxba ka siinin waxa ka dhashay falaagada ay ku soo hubeynayso sidoo kale dhawaan ayay ahayd markii ay Jabuuti dhawaabta u jeeday waabtii doonyo qaaday Soomaaliland ku lahayd dagaasi taasoo laga jaray bidhiiqii iyo liiska u bixi jiray in la wada jiraba isla maanta ayay ahayd markii uu madaxweyne Cabdi Sheekh Maxamuud isla soo aluubay inaanay muuqan ama soo naasacadayn go'aan ay Itoobiya kaga noqonayso ama kaga baxayso isafgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa ee ku hawlgalaha saldhigga ciidan ee ay qoobinayso xukuumadda ra'iisul wasaare abi iyo aqoonsigii ayuu cararushay Soomaaliland taasoo ku dambeysay buu yiri biyo kabar soo gaadhay iyo waxaan waxba laga qaban karaynin waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca caynaba ee macalin xirsi kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka maxamed macalin xirsi axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa waxaa madasha dhagax dhigaa kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimada iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada fadlan wixii faahfaahin inaa kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala hadbigana ha dhaafo marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka cabtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka oo runtii aanu ku hameeyeynay markii aan ku guuleysanay nimcadan hoose maanta aan joogno markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsanayn oo loo baahan yahay sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye walaalayaal
مقالات بوكرة يسافرتي ومقالات بلارن مجتمعيد وبلارن يهي إن جمعية شطار كود ساتسك وبحسن وحكو دوان شري وحكو دوان شري حد تراويح وكلاء دمر كواكو عديد وبحسنا إن وحياة فربضة بصوص صعودة إذا صوص صعودة إن وحبرشها إن شاء الله تعالى نرجين إن إلو قفا إذا يستو إن وحندون إن إلو قفا إذا يستو إن صلاة لها ووطقران كرتان إن روبو بايمان كرا حياة بضان بايمان كرا مرغرنتي باهي دي إذا وقوي تعالى إن وانا حقيق وانا أعني إن إلو باهي هي مركب حمدون إن ولا لها كقيب قاتي اسمه هو المسجد ككان يهوس شو إنه مد جودة شو يمد دبت شو جبا وحنا لا ولا لا يعلم من بنى لله المسجد من بنى صلى الله عليه وسلم بنى الله له بيتا في الجنة أيام كل علينا ما دام الكوبي توم بلاده هو الجهد كسر شرني وجهد جاي الناس وها سدي عن الغم بدر علينا الحين لماذا ما أنت مغطى أيام حمدون إن ما أنت إن ولا ليه محسنين تها إنت هلك شو تمو يين تنا جمع عن لطيف صنو إن كسر قيب قاتان قيب طلبات وولي بينو بلا رطي ولا لا يلا بس فاملي ولا خير من هالسي أي واحد قاتين لما نخرج كيكو بحية بلوكيت كحق السرعة أفرت قبله بلوكيت كيكو بحية مرك ولا لا يلا قرن كرتان مساعد كانوا بلي بيها ومساعد طلبات هرجين نمرك إن نلف هنتان